محاكمة جوبل كمرودي تيح قيبت هذا عقابة عادي يا مانتا كده وغضي قو أنا دعوة عقابة أو أيكو هذا سنة يان صدق هذا سنة أولو حيستي الدم بي أه سو قلين ماندوري إيه كجناسي غمري أو إذا مدى بوليس كإدق مدى إبراهيم كودبور أيكو سو قبتين غمري دان لح بقول إيه سقاشن لتير أو خمريا صدح لا تكي نوفمبر لما دكون يو أفريتوكي أيان وحان وكور هلان إن ماندوري أسكاري سارن lugu soo qorsaday geerishku yala 150 isla markiina waxaan ku baxnay waxaan gacanta ku soo dhignay gaariga noo ahaa oo dhaxyala geerishka iyo 23 jirkaan oo qabriya oo midbiye tahay isla markii waxaan soo gudbinay saliga kadib isla markii aan qoray gaariga waxaan ka hawl galnay eedaysanayaashii baabuurkaas watay nasiibnaag isla maantii kooda waxaan ku guuleysay inaan soo qabanay eedaysanay gacantiisa ku soo gay baabuurka laba tusbaas ka bacdayna waxaan ku guuleysay sakiil baad oo isla kulub lahaa go'aankan ayaa waxa ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobolka maroodi jeex garsoore Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyada oo maxkamaddu ku xukuntay eedaysan Cabdi Xakiin Maxamed Ahmed iyo eedaysan Maxamed Daawud Muuse midkiiba 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan halka eedaysanaha saddexaad oo isagu ah maqane isla markaasina ku maqan fakasho oo lagu magacaabo Madar Badal Iidan ay maxkamaddu ku xukuntay isagoo maqan ah 5 sano oo xariga iyo 5 milyan oo ganaax ah oo uga bilaabmi doona maalinta ay ciidamada booliisku gacanta ku soo dhigaan dagaalka mukhaadaraad siyaas tartiib maxkamadda gobolka Wareejeex waxay soo saartay xukunkan hoos ku qoran xukunkii maxkamadda maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanayaasha xukuumad Cabdi Xakiin Maxamed Axmed ina Xaliima Xuseen Deela Tijira eedaysanaha labaad Maxamed Daawad Muuse ina Safiya Axmed Deela Tijira midkiiba 3 sano oo xariga oo looga soo bilaabayo maalintii la soo xiray xuriyadda laga qaaday iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilin sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanaha saddexaad oo maqan ah Madar Badal Iidan 5 sano oo xariga oo looga bilaabayo maalinta la qabtay ee xuriyadda laga qaado iyo ganaax lacageed oo dhan 5 milyan oo shilin Soomaaliyeed waxaana maxkamaddu u aqoonsatay eedaysanaha maqan caadiste ka ganacsaday khamri sidoo kale maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxay xukun ku riday ganaaca gaarigii lagu siday khamrigan oo lagu ganaaxay lacag dhan 1,500,000 iyo digniin culus kadib markii xukunkaasi uu dhacay waxa maxkamaddu ay go'aamisay in gabi ahaanba khamrigaasi lagu gubo maxkamadda horteeda waxaana goobjoog ka ah xeer ilaalinta gobolka ciidamada booliiska ee saldhigga Ibraahim Koodboor ee gacanta ku soo dhigay khamrigan iyo dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa qaybo ka mid ah maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa falalkan ka gaadhay go'aan adag oo waafaqsan xeerka lambar 22 ee soo baxay 2002 ee la dagaalanka mukhaadaraadka sida uu noo xaqiijiyay kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Xirsi geesta kalena maxkamadda Racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa go'aan noocan oo kale ah waxa ay ka soo saartay dambiilayaal iyaguna loo haystay ka ganacsiga mukhaadaraadka iyada oo garsoore Cali Suudi oo ka mid ah garsoorayaasha ka hawlgala maxkamadda Racfaanka uu ka soo saaray eedaysanayaashii lagu qabtay khamrigan xukunno isugu jira ganaax iyo ciqaab oo ku waajibay dadkii lagu qabtay falkanka ganacsiga khamriga iyo mukhaadaraadka.